wasiirka wasaarada difaaca xukuumadda soomaaliya iyo dhigiisa dalka uganda ayaa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ku kala sixiixday dhamaystirka heshiis is-afgarad m o u dhanka difaaca ah oo ay labada wasaaradood horey u kala sixixdeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka uganda mudane fisinti bisimiiji iowafdi sare oo uu hogaaminayo ayaa safar sheeqe ku yimid muqdisho iyadooo u garoonka diyaaradaha aadan cadde muqdisho kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaarada gaashaandhiga cabdifatax qaasim wafdiga wasiirka difaaca dalka uganda ayaa soo dhoweynta kadib loo soo gilbiyey xarunta wasaarada difaaca xukuumada soomaaliya halkaas oo ay kulamo kula qaateen wasiirka wasaarada difaaca xukuumada soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur madax kale ee wasaarada ka tirsan iyo taliyo ku-xigeenka ciidamada xooga jenaraal maadey nuure shiikhi iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashi iyo wada shaqeynta labada dal ee dhanka difaaca ah ugu dambeyn wasiirka wasaarada gaashaandhigga xukuumada soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur iyo dhiggiisa dalka uganda mudane fisinti bisimiji ayaa kala sixiixday dhamaystirka heshiis is afgarad oo dhanka difaaca ah kaas oo labada dowladood ay sideedii bishii agast sanadkii tagey ay ku kala siexideen magaalada intebete ee dalka uganda cabduqaadir maxamed c b a magaaaamqdihokani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga bremier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale bremierwled